kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay xoojinta iyo muhiimadda ay u leedahay wada shaqaynta dhinacyada kala duwan ee amaanka, sida ay lagama maarmaanka u tahay in la dardargeliyo istaraatiijiyadda amni si looga hortago falalka dhibaatada kuwa amaanka. Saraakiisha ayaa ka warbixiyay xaaladaha ammaan ee goobaha ay masuulka ka yihiin. Haddaba gabagabadii kulanka ayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali, saraakiisha ku amray xoojinta ammaanka guud iyadoo ay garowga ka socoto doorashooyinka golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii 1-2022, waxaan qabanay shirkii khamiislaha ahaa oo booliska gobolka Nugaal, shirkaasoo dhammaan ay kasoo qayb galeen saraakiisha saldhigyada iyo dhammaan ee saraakiisha qaybta booliiska gobolka Nugaal oo lagu lafagurayay shaqooyinkii ka socday gobolka, gaar ahaan qaybta booliiska oo ay xoogga badan ka bixiyeen taliya saldhigyada iyo raggii saraakiisha ayo heeganka, iyagana aan amaamiirtii ugu dambeysay lagu kala qaatay. Marka noqdooyinkii ugu badnaayo muhiimadda lahaa waxay ahayn bulshadu si ay booliiska ula shaqayso, si ay uga gacan siiso iyo xogihii laysku dhaafsaday. Aada iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe, sida ay booliiska ula shaqeeyaan dhammaan waxgaradka, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo ganacsatadaba. Waxay ula shaqeeyeen siday warbixinta ku keeneen saraakiishii, ama aan ognahay ula soconno anaguna si wanaagsan inay u wada shaqeeyeen oo si dhow ay booliiska ula shaqeeyaan bulshada. Aada iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay waa intaasoo lagala sii dhowaado oo booliiska si dhow loola sii shaqeeyo. Waa iska dhacayaan dhacdooyinku ama jira ama meelaha ka dhacaya, waa filan ka dhaadigana inay dhankaaga ay aadi karaan. Marka waxaan leenahay saas iyo si kasii dhow inay bulshadu loola shaqeyso. Waxaan kale u mahadcelinayaa ciidanka booliiska ee gobolka Nugaal iyo saraakiishii dhammaantood say u shaqeynayeen iyo say shaqadu qabsatay. Waxaan uga sii mahadcelinayaa sida ay loo dabar jaray mukhaadiraadkii iyo xashiishkii wadooyinka iyo jidadka lagu arki jiray, inaan lagu arag ama la soo qaban wax khamro iyo xashiish ku lug leh oo magaalada laga waayay. Aysan jid la iman, aysan wada imanayn, aan lagu arki karin. Aada iyo aad baan booliiska ugu mahadcelinayaa iyo saraakiishii shaqeynaysay waqtigaas xilli walbana u taagan shaqadooda. Waa intaasoo ay sii laba jibaaraan. Waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen, inaa sii laba jibaaraan baa rabaa, iyadoo weliba culaysyada doorashooyinku ay jiraan oo si habsami leh ay u socdaan, iyo shaqada ciidanka dhammaan aan uga mahadcelinayo cid kasta iyo cid walba gacan naga siinaysay. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa taliska booliiska oo iyaguna gacan way ka geystay shaqooyinkii aan qabannay inay nala qabtaan, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan laamaha, guddoomiyaasha xaafadaha oo gaar ah iyaguna u shaqeeyey oo aan rabno inay sii laba jibaaraan shaqooyinka. Aada iyo aad baa saaka shaqooyinkaas aan uga mahadcelinayaa cid walba oo gacan ka geysatay, oo isku duubnida leh, oo wadajirka leh, oo waxa weeye kalsoonida leh, oo waxa weeye wadaniyadda leh. Aad baan uga mahadcelinayay. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha xaafadaha iyo laamaha inay si dhow ula sii shaqeeyaan taliya saldhigyada iyo cidda la shaqeynaysa, si aynu dalkeenna u badbaadino sharwade iyo nin dhuumanayana aynu gacanta ugu dhigo. Sidoo kale qaybta u xilsaaran ciyaalka moobilada furanayay oo iyaguna aada u yaraaday oo ay yar tahay haddeer waxyaalaha laga sheegayo, taasna ay mawl u tahay inay si dhow ula shaqeynayaan dhallinyaradu ee booliiska iyo dhammaan cidda ku shaqada leh oo shaqada ku jirta, oo iskuullada, jaamacadaha dhallinyaradii joogtay ay si volunteer ku shaqeynayaan, oo ay mar walbaba ee booliiska garab taagan yihiin oo gacan ka siinayaan cid kastoo isku dayda, iyaguna ay yihiin booliis si gaar ah iyo booliiska kaydka ay yihiin oo nala shaqeynaya. Aada baan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradaasna shaqada ay nala hayaan iyo waqtiga ay na siiyaan oo na soo wacayaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inay waqti kasta na helayaan oo aan xafiiska fadhino oo aan u adeegayno bulshada ay ka muuqan doonto shaqada aan u hayno bulshada,
waxaan leenahay waa intaasoo aynu iskala sii dhowaano waqti kastana aan ku bixin doono dalkeenna iyo dadkeenna. aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin. nadargaraasi warbaahinta dowladda Garowe.